saddexda xisbi doorashadooda madaxtooye ayaanu diyaar u nahay, taasaanu diyaar u nahay. Na diyaar ma u tihiin? Na maxay isugu timaadeen? Na diyaar ma u tihiin? Annagu hooyooyin iyo caruur baanoo dadka u jilicsan baanu nahay. Waxa weeyaan ma qixi karo, dagaal ma rabno, xabad ma rabno. Ilmadii wiliilaanay naga deedaa xabaddii caruuraha lala dhacayo, saasaanu arkaynin. Dadkii dhiiggoodi iyo waxaan ku dhacaankooda u shubay baanay Soomaalilaanay laamida dhunkan jiray. Laamidan saa u dhunkan jiray markaanu sahanka nahay ayaan laamida saa u dhunkan jirnay, sidii wax waddankii qabtay oo kale. Muuse waxaa lagu sheegayaa inaanay deegaanadeeda doorasho urur ka dhacahaynin, tiin madaxtooyadu ay ka dhacayso. Namana qasbaysid madaxweyne, waxaan ku leysid madaxweyneyaashii hore oo kale, dhulka godob ha kaga tegine, godob la-aan kaga tag, dalkiiyo dadkana ha isnacsin. Haweenweynaha gobolka Marood Jeexo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa waxay si weyn u taageereen qodobadii kala duwanaa ee ka soo baxay shirweynihii dal wanaaje ee mid ka mid a beelaha dega Soomaaliland ay ka soo saartay shir ay ku yeelatay magaalada Burco. Haweenkani waxa ay sheegay inay taageersiiyeen qodobadaasi oo ay arkaan inay ka talinayeen wadajirka iyo wada noolaashaha bulshada Soomaaliland. Waxaana baaq u diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay todobadii qodob ee ka soo baxay shirka annaga oo ah gobolka Marood Jeexo haweenka ku uuman, waxaanu u taageeray oo aan ku garab taaganahay ciise iyo Sharaf iyo Maamuus iyo Karaam aan ku garab taaganahay. Salaadida, culimaadiinta, cuqaasha, dadka Soomaaliland u turay ee sharafta leh, ee ciisiga leh, ee karaamada leh, waxaan ku hambalyeynaynaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cimri dheer. Todobada qodobna waanu la qaadanay ee ay noo soo bandhigeen, aad iyo aad baan ugu taageeraynaa, waanu la qaadanay, waanu kula hawlgelaynaa, wax kastoo naga hor yimaadana waanu kula soconaynaa. Waddanku wuxuu ku jiraa maanta caqabadaha u adag, maxay doorasho inaad u cakiran, dhibaatooyin aad u fara badan. Waa taasoo alxamdulilaah beelaha islaamka ee isu tegaya ciid kastaba leh way ka badbaadiyeen dhibaatadii iyo mushkiladii kusoo fool lahayd, aad bay uga badbaadiyeen. Waanay ku mahadsan yihiin madaxweynahana. Waxaanu leenahay oonu mar leenahay laba leeno saddex leenahay inuu doorasho ciise iyo Sharaf iyo Karaamo leh oo waqtigeedii joogta oo aan dhibaato lahayn oo lagu culloobin oo laysku dhibaataynin oo laysku wejiseegin oo beelaha Soomaaliland wadaga aan kala waji dadbin oo fiican inuu Soomaaliland u qabto. Waxaan taageeraynaa shirkii gobolka Togdheer ka dhacay ee laysugu yimi ee dal iyo dabadba laysaga yimi ee waxgaradkii Soomaaliland oo dhammi isugu yimi ee loo kala hadhin rag iyo dumar ilaa caruur. Waxa weeyaan howlaha waxa loo gelayaa oon halkan fariin uga diraynaa madaxweynaha waddanka Soomaaliland ka madaxweynaha, sababtoo ah waa madaxweynihii Soomaaliland mar haddii madaxweyneyaal hore ka horeeyeen oo ay waddanka madaxweyne ka ahaayeen. Maanta Muuse Biixi waa madaxweynihii Soomaaliland. Marka waxaanu halkan baaq uga diraynaa haddaanu nahay haweenweynihii gobolka Marood Jeexo inaanu ku taageersanahay todobada qodob ee ka soo baxay madaxda isugu tagtay gobolka Togdheer ee rag iyo dumar bale ee cuqaashii leh ee halkaa howlaha u galay ee xataa geeridu dhacday geeridana tacsida. Waan dambaysiinayaa Ilaahay ha u naxariistee marxuumka ku dhintay halkaa Itoobiya uga yimi. Howlahaasi may ahayn ciyaar, riwaayadna may ahayn, waxay ahayd waxa laysugu yimid tulaalaha Soomaaliland in laga wada arrinsado oo qof waliba gurigiisii ilaah annagoo ah hooyooyinkii caruurahooda rasaasta lala dhacayay aanu yaabanayn, aanu ama kaagsanayn, aanu lahayn. Haddaanu hooyo nahay waa annaga salaada ka lahna ee caruuraha iyagana kay uga geline ee raggan kuraasida saara. Haddaanu nahay annagu haweenka caruuraha iyaga in xabaalaha lagu rido, hablaha iyagii beerka laga garaaco, annagu aad baan uga xunay. Kolay anugu haddaanu haweenahay hablihii beerka laga garaacayay xataa umaanu mudaharaadin, waxaanu mudaharaad weyn dee waabana la tooganaya. Marka waxaanu halkan baaq uga jeedinaynaa madaxweynaha waddanka Soomaaliland maanta madaxweynaha ka ah inuu doorashada madaxtooyada uu qabto oo laga daayo camaalaqa aan sharciga ahayn. Waxa weeyaan wax la iska baryaya maaha, waxa weeyaan waxay ku taallaa sharcigeennay ku taallaa, sharciga Soomaaliland bay ku taallaa. Shalay dhalay ma nihin, shalay dhalay ma nihin waddankaanu ka qaxnay. Wixii loo soo maray baanu garanaynaa, ma nihin qof caruuraha loo sheegayo imikana ururaha ila tartamaya. Dee sistamkii baanu garanaynaa, aanu ku baranay siyaasadda ee ururada inta lasoo saaro uu ururku xisbi tegey, xisbiguna madaxweyne u tartamay. Warbaa saddexda xisbi
دور شده دم دحتوی ایانو دیارو نهای تاسانو دیارو نهای ندیار موتین نام های سقوط مادن ندیار موتین آنگو های این یارور با نداد که اوچل سنبانو نهای وحويان مقيح كرد قال مرهبنا حبض مرهبنا المدي ولي على أنا نجد هذا حبضي عرورة على لنا عيسى سنوركين إن لوجا ميدان دين ميان هو بدالين رجع عرورة توجناي ميان هو بدالين ميان عرورة دالين يا حبلي ناس ماذا ناس كلا جرى عيية بركة ميان هوايا ينكاد هني يحبل هادي لبعض دين إنه إلا ونوم البي إلا وذا يدات كصامرة كوي هرنا فما بينه يلا وحنو تاجر سن هاي شركي برعاء magaalada burca ka dhacay toddobadii qodob ee laga soo saaray ayaanu taageersanahay waxaanu ku taageereynaa wax kasta oo la yiraahdo qabta ayaanu ku taageereynaa waxaan leeyahay waxa halkaa isugu yimi waa haweenkii maroodi jeex waxaanay doonayaan muusow doorashada inaad qabato oo soo horaysiiso tii madaxtooyada in badan in badan in badan ayaa lagu la hadlay oo lagu bariyay maanta lagu bari maayo dadkuna ma hayntii doorashada kula hayd qabo وحويان رير سومالي لانودن باكولا هدلي رير سومالي لانودن شركة برعاكا قب سومي ماها كر حاجي سوكليا سومالي لانودن باكا سوقيب قشي وحان هم بليين يا مركة ورهورتا مهاد دوري سيلا هيبا اسكالي تاكو حكتان وحاري شروينيه برعو مضحدي يمتيه سياسينتي قربتوغي قددي محان كورا ذا قرتي دي ومدي سقوط مد أجو أمسي وحي أي كسر سارين أيام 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 تاجرنا سلامية موسى ومد نوا ولا رو ومد نوا ومدي سورة هجنتي ومد نوا ومدي مجا كل يسدتي ومد نوا ومدي سر كسر قشة ودن كل أبيي كدا قيبنتا كدا حمانتا كدا ريركا كدا بيشا كدا معك هون أعود للتيسي وحنا تاجر سنة هاي قدر بدي الشركة كسب حبنا تاجر سنة هاي وحنا تاجر سنة هاي مدح دور شدة مدح وينها وحنا تاجر سنة هاي دور شدة اللي بعده حسبي ورورا ده مركز ده جادو عمالقة كدا هلك وحنا السجون مي الشركة كدا عين تقدر إنا عنو هم بليينو أو تاجر مو يميسان بلي عنو سلقة ربتاجنو وحويان هلكن وحن ودمرك مرودي جح معها إن غير هبل ومرودي جح دمركودي مركا دمر كام مرودي جح وح هلكن أي مادين وح عذية يا وح صندوق هذا لكن وعرور يا دمر دلني يرى يا دمر دلني يرى يا دمر ما أقولا إن أي محي هاي تو عذيان إن نين إسكا هذلا أي ماده إنه يلا هذا والله عذينا هلكن على قاعد عذينا يا والله إن أنا دعين وعن دارتي إن أنا دعين أنت يا داس تاجن يا أنت أنا كنّي يا أنت أنا ورك كسيدنا ما داعسوا شركة سنة وحويان وحي تضبطي قطبة كسر بحي وحكو آل كأها ميسان كلها تاجر أنا لقرب تاجن نمك يا ميسان بلي وحار محي ذا هكذا نسكون نمي إن أنا راه ذا كدي بنو شركة كدعي قبل كم حي هذا تقدر أنا قا هون وين هكذا نسكون يمي وأنا تاجر سنة تضبط قطبة كسر بحي وأنا تاجر سنة هاي ترى شذا محي هذي موسى لقابري مايو تذكر قاح كل شوقي بانو هين تذكر كل سهل جمي بانو هين تذكر دي قاضي وحن كل دعان كذا وش مي بانو سمال لأن لا مدا دكان شري لا مدا سال دكان شري مركان صهن كنا هاي أيام لا مدا سال دكان شري سيد وح وطن كي قبطة يا كلا وحن تاجر سنة تضبط قطبة كسر بحي شركة تقدر لا لا دما صدق حديث سلطان وحكة سريان يشين شوقين سلطان داود يا سلطان حسن يا سلطان عثمان أي شوقين وحي أي كوشيين وانو تاجرنا وانو تاجرنا موسى وحلقو شاقة يعين أنا ديقانا دي الدار شعور كدع هينين تيم بدح تويد واي كدع عيسو نما نقص بيسيد داد كان چين دقاقا يا ميلاها كحال لا يدك سحاقتو كلا نقا كوها ينا ميلا كعود يسيد مدع عيسو شركة كدعي تدبدي قلب إيكا صباحي آد يا آد أيانو تاجرينا هدي آنو نهاي هاويينها غير مريض صح آد يا آد بانو تاجرينا وأنا نكون فرحسن نهاي سلاسان فرحسن نهاي موسى وحتى مرحوينها يجي ودن كانو دورني آيات هاي
وحان تعلينا عمالة غنقا دويسو إينا عدقابطو دورشادين مدحوينها ورورادونا حدن بايان وحان تاقر سنهاي قبل كتوك دير شركي كدعي وانكو تاقر سنهاي سومالينا نوا ودميد دم موسى وحن ولا نهاي دورة شذا قبوا دورة شذي يعني حلي جذي كوكو دافين إسلام با وحن كوري راب كانوا هاي تشرينو حيرك تشرت بورت دار راب كدعية وحن تشرينا هول كاد نجوا جيد واقص وقرن هوس تانو كاس وقلص ونجرن ما يصير مركب بورت كاب بحري وحن تاجر سن هاي شركة برعك دعي أسيدا ميسان كا يو شرفت يي ملقو كشران عيد البلقو سع سومي يان تاجر سن هاي تدوادي قضاء كسب حي سيدا لانو قادمي ما أنت سومالن حلبة أي كشرتو بلاها كا كشري جرح تيس عيد البلقو ياري سكوي مي ومضى دنا وتمي ما أنت سومالن بتبادية عادي عبان وهم بليين يا ما قلن دورشة الرضا وحن وقلنا هاي دورشة دي مدح طويلة كل شيء كل حي دارين وحن كقبلنا الناس سجال بلوت سجال كاب بلوت بان الله قادم ماي أنا قا حيويني هي مرض شح وهل كنت سكوي مي وحن تاجر سنة هاي تضبط قضاء خصوب هاي شروني تلونا شيء عاصم مجال البرعاء تضبط قضاء ضل كيادة كبوضنا horta waxaan u taageersanahay shirkii garxajis ee la isugu yimid go'aamadii ka soo baxay waanu ictiraafsanahay waanu qaadanay siyaarna waanu nahay laakiin waxa aan la hadlaya madaxweynaha madana madaxweyna waxa ku leeyahay nabada iyo waxan ku yiri xasiloonida Soomaaliland gacantaada ayay ku dumin doorashada qabo doorashada qabo anagoo ah dumarkii gobolka Maroodi Jeex waxaan ku leenahay ha duminin quruxda Soomaaliland uqaashii wax karadkii guurtidii isugu timid gobolka Togdheer ee soo saartay toddoba qodob oo muhiim ah aad iyo aad baan ugu taageersanahay hadaan dhamaanahay dhamaantay hadaan nahay dumarka haweenaha gobolka Maroodi Jeex madaxweyne waxa la leeyahay hadaan rabaa aqbalo aan ragna ku cawey rumowde raga kula hadlay ee ku shafray ee go'aanka ku soo jeediyay baan leeyahay madaxweyne sida karaamada leh ay ku yiraahdeen u qabo doorashada haday ku yiraahdeen waxaanu dinta gobolaanu degna doorasho ka dhicmayso weerintood kama dhacayso madaxweyne waxa ku leeyahay madaxweynayaashii hore kale dhulka godob kaga tagine godob laan kaga tag dalkii dadkan haysna xisin waxaan anagu aanu taageersanahay shirweynaha ka dhacay magaalada Togdheer gobolka Togdheer waxaanu ku taageereynaa salaadiinta iyo dadka caaqilada ka soo qayb galay sida sharafta leh loogu casuumay shirka ay go'aamiyeen ayaan ku taageersanahay mudana madaxweyne waan ku shafrana madaxweynaha ayagii baan tahay waan ku hoggaansanay shan sano ayaad kursigan ku fadhiday dad kulamidaha oo kaaga soo horeeyay oo kaaga dambeynaya ayaa taagan ku sugaya madaxweyne sida sharafta leh lagu qiimeeyo lagu fadhiyo shan taadi sanada lagu ogolaa inaad aduguna dadka aad u qiimeyso oo aad uga tagto xilkaaga hadduu dhamaadaan doonayna Ibraahim Chokar CBA TV Hargeysa واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها